كرونكا دياردها إسماعيل مري إنترناشنال إيربورت مقالة بوهو لو حمانتا سو عقدقتي ديارد دي سيدي مدحوينها مامولكا خاتومو علي خليف قليل ومددير كسوغنا مقالة مقدشي عاصمة دا ودنكا سوماليا هل كاسيو مدحوينو وچو غي سفرشقو وكدحي دولة فدرال كي مامولكا خاتومو سيدو هذا الكودقي مدحوينها مامولكا خاتومو يوحا كرونكا كسودو ويقار كمي دا قليهي سوزيردا حليبانو يمسولين تا قليها ديگان كا يسيدو كلي qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan deegaankani buuhoodo iyo ku soo dhaweeyay dareen farxadeed ugu horeen waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha golaha deegaanka Cabdi Farax Cali Awl isagoona madaxweynaha ku soo dhaweeyay deegaanka buuhoode iyo sidoo kale garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport ay ilaahay gannoon nabad keenay aan isagoo guuleysan baan mar labaad u mahadnaqnaa alxamdulillaah rabbil caalamiin inta markaan ka gudbo aan waxaan leeyahay madaxweyne dalkaagi iyo dadkaagi iyo diintaadi baad u timi ku soo dhawow waa lagu sugayay muddo badan baa lagu sugayay intaas oo ummadu aday ku sugayeen ugu dambeyntii waxa halkaasi ka hadlay madaxweynaha maamulka khaatum Cali Khaliif Galeyl oo shacabka uga warbixiyay safaradii uu ku joogay magaalada Muqdisho iyo wuxuu la kulmay intii uu ku sugnaa caasimadda waddanka Soomaaliya ee Muqdisho hadalladiisina waxaa ka mid ahaa waayadan baa la isadaalinay inaan imanayo magaalada xamar baan muddo ku maqnaa dhowr bilood ah aan hawlaha halka lafteeda yaala ilaahay waa naga nabad keenay ilaahay qaraxiye iyana waaba jireen oo ilaahay waa naga badbaadiyay waxayna la damacsanaayeen naga iyo intii hoteelka deganaa hoteelka Aljazeera ilaahay baa naga badbaadiyay waska nabadiina xidhanayni waana wax igu gaaray ma jirin kulli qulyaanba ma maqlayay binnay aadan carab u ahaa kunni baan jeclaa abaalina igu kaseeya albowna waay karinla karaama seegina habaar la igu kari waayey qolyo meelaha kalaha ninkii xitaa waa dhintay ma odhana halligan bay yidhaheen waa kano waa nool oo waa fiicanayo xariiqina ima gaadhin aad iyo aad baan u fiicanahay caafimaadkayguna ugu wanaagsanahay magaaladana nimi iyo dhulkan khaatumaba hawl badanna waa ina sugaysaa qabyo waa halkeedii inaynu dardar gelinno laban laabnana hawsha inoo taal mid nabad lagu raadinayo iyo mid dagaal lagu raadinayo laba intuba waa inoo ina sugayaan waa ka bogonaynaa waa u dadbadsanaynaa waa ognahay waayadan in la xagaldaacay sababahana waa garan karnaa khaladadii horena waa ka faa'iidaysanaynaa waxaan diyaar u nahay dhulkan iyo dadka ku nooli waa ummad Soomaaliyeed waa ummad muslima waa ummad xuquuqda adduunweynuhu uu cid walba u ogolayay qaramada midoobay intaasun bay rabaan cidna ka baryi mayno cidna marti uga noqon mayno cid kastaba ha noqotee soomaalidu waxay tiraa nin walba gacmihiisu biyo kaga dhargaa hawlahaasu inaka inoo yaaliin dhinaca kale madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in diyaaraddan uu la socday hadda ay sido dawo ay ugu deeqday dowladda federaalka soomaaliya waxa uuna sheegay dawadaasi in lagu talagalay deegaanada sool sanaag iyo cayn diyaaraddan aan la socono qalab badan baa saaran dawo wixii loogu talagalay immigration magaaladan buuhoodle inaan garoowe iyo gaalkacayo iyo xamar iyo meel kale la aadin qofka muwaadinka ah ee magaaladan jooga hadda kuwa magaaladan u dhashay oo maamulada ka tirsan cidda noogu dhib badnayd ee lahayd maxaa buuhoodle alaabta loo geynayaa walle kuwa reer buuhoodle oo maamulo kale ka soo jeedaa ugu dhib badnaa oo noogu yabaq badnaa dee waa kuwaase la keenye hadda waa laga yaabaa ayeydood eeddadood adeerkood inuu u baahdo xajka ku aado maan laawayaal inay yihiin kuwaasaa noogu dhib badnaa oo cabdi casiis aadan jaamac some news buuhoodle